نبga alaيه الصلة ولا dabairnikii dhalnyarada u shaqay iray i baa l oan iray ay wuxuu ku yihi نبgu l w y ala ttزwج xdiika imaam aحmed ba wr maad guursti markaasaan yii إlaah rasuulkiisiyo شhaadaada iyo waxaasaan kaga mahulaya m uursa my maalin damb hadana wuxuu nbiguu yii i war maadguursatid kaa may ilaahaasuulkiis ian kukk b maamdalaawaaaam wuxu kugula ly khayr wanbaa kugu jiraeh hadidi nbiga e maalin dambe haduu uyidhad maadguursati waayahadhe maalintii dambu nabiguyidi laa tawaj maad guursati markaasuu yidhi ilaahay rasuulkiisuiyo waa guursanayaa dee yaa ii guurinaya illa waxbaba ma haystee nin xoolale maihiye markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi banu fulan reer hebel u tag qole masaajid ka yaro durugsanay reer hebel u tagoo waxaad ku tidhaahdaa inanta heblaayaa la yidhahda hebel dhalay ayuu nebi maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam ha loo guuriyo kacab ibnu abisalma ha loo guuriyo kacabku dheh mise rabiic buu ahaa rabiicaha loo guuriye dheh wuu u tegey nimankiibu u tegoo wuxuu yidhi nebigaay soo diray calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi inanta hiblaayo layidhahdo cankaasiyo halay guuriyo waxay dhahdeen nabi moxamed mar hadduu ku soo diray ku celin mayno ilahay rasuulkiisa waa yeelaynaa soo fadhiiso waa loo guuriyey gabadhii baa lagu daray markaasuu soo noqday isagoo haddana murugaysan buu nabiga u yimi maxaa dhacay <muchas> bydi wuu ilarasuulkiisiy <muchas> reer wanaagsan baad ii dirtay inantii waa laygu daray waxba layma weydin deataainanta meheedinareerob nabigu yee wuuyihi waaaloo soo ururiyo laftimireed in loga dahaba waa loo keenay markaasuu yidhi qaadoo ugeeyo waxaad tidhaahdaa inanta sadaqeedii meherkeediina waa kan waa la noqday uutgo wuuui kana waa inanta sadaqeedii waxay idhaahdeen nin fiican baa tay waa badan yihin maharkaad bixisayna ilaahaiy ha ka abaal mariyo waa ka aqbaleen uu soo noqday isagoo murugaysan buu haddana soo noqday wuxuu nebigu yidi war maxaa dhacay wu ilah rasuulkiisi kreer fiican baan u tegay laf timireed dahbaabaan degeyo waxaa laygu yidhi wax badan baad keentay ilaahi ha ka abaal mariyo dib waxaan ku aroos galana ma hayo wuxuu nebigu yidhi neef ha loo keeno ninkiibuu yeedhay hadana abuburayda filaya in lodan jiray burayda ayuu yeedhay wuxuu hi wara loo soo ururiyo wan wayn baa loo soo ururay qiimiisiy an baa loo keena kaana qalbaa layidhi <laughs> u d ilahy rasuulkiisaiy wankan maxaan ku daraa waxbaba ma haystee maxaa lagu alaya wu orod gurigii tag caasho u tago weelka raashinku ku jira halkaa yaala nebigaa ii soo diray dheh caasho u yim ciha u caaisha ilaahay rasuulkiisabaa soo diray waa lagu yii mictalka halkaa yaala shaciirku ku jiro soo dhiib casha waay tii managa wax kalaba haysana reerku inta halkaa ku jirta ayuu haystaay laakiin mar hadduu nabigii ku yidhi soo dhiib deeqaadabay tihi guriganbiga intihaysty talyna oo ladiibuu yi dabeetna wuu yihiwuxuu nbiguyii ugeey waxaad tidadaneefkaana ala shaciirkaana khubus ka sameeya dee weliimadaadana dhigo nimankii buu togo wuxuu yidhi neefka naq inoo qala bshaciirkana khubusa laga sameeyo dee walimadii arooskii hala dhigo waxay idhaahdeen shaciirka xashidiisa iyo hagaajintiisa iyo dubistiisa annagaa kaa qaadnay laakiin wanka idinku kaxeeyo soo qala oo dee isukan keena waayahay buu yidhi oo wankiibay reerkoodii soo kaxeeyeen iyana khubuskiibay sameeyeen wankiibaa <laughs> la soo <laughs> qalay waa la <laughs> keenay markii la keenay wankii raashinkii <laughs> nebiguu yeedhayiyo saxaabadii subxii baa raashinkii la cunay arooskiibaa la dhigay rabiico haddana yara murugaysan buu nebigu arkay waraisee wuxu jiraa buu yidhi w ilaah rasuulkiisuiyo de wax biilaba mahayo reerkii waxaalaaliy waxaa siiya meesha ma jiraan wuu soo kaxeeyey dhul buu nabigu siiyey beer ayaa qeyb la siiyey qaybta ku xigta isagana abibakar baa la siiyey qisada waxaan u socdaa aniga iyo abibakar baa beerta geed u dhexeeyaanu isku qabsannay buu yidhi anigu beerta idaxad u yahay iyo iyo anigu ta idaxad u yahay abibakar xaruuri buu ahaan jiray inll buu ahaanjiray hadduu cadhoodo abbakar wuu cadhooday geedka anal iyo anaale markay tagtay buu abubakar cadhooday dabeetana eray buu ku yidhi abubakar laakin haddana awaab bu ahaa nin soo noqosho badan bu ahaa markiiba wuu soo noqday deetana wuxuu ku yidhi ninkan wu ka xishooday abubakar waxba kuma odhan dhallinyaradaahy abubakar baa wuxuu yidhi iga gooso oo igu dha wixii aan kugu idhi wuxuu yidhi kugu odrhan maayo abubakar baa yihi waad igu odhanaysaa wa ilaa nebigan kaasoo ashtakaynaya eraygmaya kuu idhi adna markaaga igu dhaho gooso wuxuu yidhi kugu odrhan maayo

dabetana wuxu ihi waryaadheen waryaan laydin halaagin waa maay bay idhahdeen wuxuu yidhi waa dhushaybat ilmuslimiin ninkani waa waayeelkii muslimiinta abibakar waxaan ka baqayaa inta aynu u tagna nebiga idinkoo safka ila socda i dhinac socda in abibakar cadhoodo oo uu u qaato inay iga hiilinaysaan dabeetana uu nebi maxamed cadhoodo dabeetana ilaahay cadhoodo bani salmain balaaya kusoo degtaabaan uga baqayaa buu yidhi ninkani waa ushaybat muslimiin ka gaabsadoo reerihiini abtauuyd e abibakar baa nebiga usheegay sy saasaa dhacday buuyii eray xumbaanninkan ku yii iga goosaanku yii waadiiday inuu iga goosto nebiga wuxuu ku yidhi alayh salaau wasalaam yaa rabiica maa laka wali abibakr rabii adiga iyo abibakar maxaa idin kala galay maanta wuxuu yidi ilahay rasuulkiisaiyo sidaa uu kuu sheegay weeyaan deaniguna waa waayeelkii muslimiinta abubakr anibaanu jeceay eraygu igu yii angu kuma oan kara abubakr marnaba ku odan maayo markaasuu nabiguyii saxbaate haku odhanan waxaad tidaahdaa allahuma fir li abibakrinde ilaah abibakr dmbigiisa dhaafdhe ilabadambidhaaa dabetna a ul abbakrdbdhaaabbarwoy abamaxaanuga socdaa ninkan dhalinyarada ahi wuxuu diidan yahay أبي بكر هذا ما غيره جواب أبو ديدي احتراما لشيبته ولعلمه ولأسبقيته هو اعتراف سيئن ويهي ويهيالك صحابة إنك استوى ويهيالك أحد كحد قد نوح هذا نوحو ديدي إنه إرياك نبي محمد نوحو كله صحبات